سورو دا وضيال موغالفة شير هلا بدهو عاوة لبا الرموض وفرحاد لا ايان اذين وضا لبا داس الرموضنا وحاوي ارنتكو واد وادين عفينتا او هالمالين كدمن بري الدنبو وحاوة دين عفينتو والوضا واقع ياسر رسميا ان سوماليا لقا عفي ديمنكي لغولا هايودن مركا قوشاس نوا سوغينا وحاوة وانا دبال دقيدا ايو مارك تي همباليين تي ايو soo dhaweynteeda aad isku diyaarisaan haweeyow mid labaadna waxay tahay in ugu dambeeyeen dekedda hobyo la dhisi doono dekeddaas oo laga dhigi doono mid caalami ah oo casri ah oo wax walba laga soo diji karo wax walba laga dhoofsan karo dekeddaas waxa weeye mashruuceeda waxa hoggaaminayo madaxweyne Axmed Kaari Qorqor oo fahmay baahida ay galmudug u qabta dekedda marka waa ku bogaadinaya waana ku dhiirigelinaya waxaan la yeeyay guuleysa madaxweyne guushaadana waxa waa guushana anaga reer galmudug hadaan nahay waxa waayay mashruuca saduu guuleysto dadku ugu horeeyay ka faa'iiday baan nahay marka guuleysan ku leeyahay madaxweyne u soo laabana arinta deen cafinta waxa weeye hal maalna ka harta one day ayaa ka hartay berito waa lagu dhawaaqi kara mise habeen dambe waa lagu dhawaaqi kara gul weynayn u taa Soomaali aan deen cafinta markii Soomaali laga cafiyay deenta hubkii cun qabateena laga qaaday Soomaaliya maanta deen kalena way soo qaadan kartaa sida caalamka kale ay u soo qaataan waxyaabo badan ay ku fuli kartaa oo mashruuciya haday rabto dekaday ku dhisanay haday rabto airport ku dhisanay haday rabto wadooyin ku dhisanay haday rabto haduu Ilaahay ku dhigmo hubay ku soo gadanay waxay rabto ay ku sameeyaan horta deenta marka horta ummada Soomaaliyeed oo kuwa maaragta hormarka Soomaaliya jecel horta waan u hambalyeynaya waxaan leeyahay guul noo soo hoyeeyay taa guushaana waxa ka dambeeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yaa la ilaawin waayo kiiskan deen cafinta ninkii furo waay xilligii hore oo madaxweynaha ahaa taaramkii hore ayuu furay balse maanta xil fiican ay ku soo aaday maanta creditka qof kale qaadan lahaa ma ogtahay qof aan u soo shaqeynin oo kiiskaas ba hal maalin xitaa hal page ka furin ayaa horta labintaas qaadan lahaa laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay inay ninkii shaqadaas bilaaway ee haddana maanta guushii uu shaqado bilaaway ee dhameystirkii ee asaga ku soo aaday marka shaqadaan hadhow yaa la isku qabsan aniga reer oo yaayay baroor wiish waa ogahay waxay bilaaway mashruucaan waxa bilaaway hebel farmaajo bilaaway hebel waxa bilaaway no Xasan Sheekh bilaaway Xasan Sheekh aan hirgeliyay Xasan Sheekh waqtigiisana lagu dhawaaqay Xasan Sheekh aan u dabaal degaayo asagaana labintaas asaga leh dawladdiisi ayaa leh baroruush markii deenta la cafiyo dadku ugu horeeyo uun doonay noqon doonaa horta way soo kici doonaa waxay bilaawi doonaan Soomaaliya si deen loogu cafiyo horta Soomaaliya diyaar uma ba hanba in deen laga cafiyay bilaawayaan Soomaaliya in maaragti tobar oo deen cafina ay qaataan aficneeday bilaawayaan Soomaaliya deen cafinta lagu sameeyay maba xamili karaan ay bilaawayaan inay dhahan ya waxa waayo 10 wada lagu fura sida hal maalin u farxin waxa waayo 10 murugo laga korkeena halka qof waxa waa jaamal gelina pressure la saara sidee loogu cafiyay ha Xasan haddu maaragtay siduu gaalo ugu tago maaragtay uu u dhahay deen hana laga cafiyo Soomaaliya wax bay soo saari kartaa deentu waxa waa iska bixi karnaa ee bilaawayaan awoodaana jirin iyo shilan ay waligood ku soo darsaneen ayaa horta meesha baroru insha Allah moogto wax kala meesha uma yaalaan laakiin aniga midaan la yeeyaa baroru ishay horta deentaan deen uu Xasan Sheekh Maxamuud soo qaatama labada taarmo joogay deen uu soo qaatama Sheikh Sharif nama soo qaadan Abd Qasim Salad nama soo qaadan Cali Mahdi Maxamed nama soo qaadan deenta ya soo qaata ma taqaanan deenta siyaad barra soo qaata ya wa deenti aad si xaq darra ma aragtay xamar ugu qiyiraysin deenti no lagu biiri jiro waa ila Soomaali kale wax ugu qabta ma la yaqaanin wa deenta sorta marka deenti waagi siyaad barre haduu Xasan Sheekh soo dhaciyay horta taariikh waa guul waxa waay another level waa marka baroruushay waa inaad fahantaan yaa ilma bari culus waa inaad fahantaan deentan deen Xasan Sheekh soo qaata maahan deentan deen hawiye cuna maahan waa deen oo siyaad barre idinka nigu quudi jiray
يعني دينتان دارود يكون مقنتهي ما انتنا عليس بي سوماليا يكون نقطهي إذن كان وحوان اللي ما قاعد أيو كيس كان إذن كان مفرن بريت هذا دين سو قاعد أنا أنا جن أطلع لكن دين تسياد برا أيها هرت اللي سوى عفنا يا تاس ما أنك قشتة تاريخ ده نسوي بارا مدى الله بعد وحن وصل الله بنا إن دكت ده بيو دكت ده بيو أو قدام بين اسمه هذا لقد يجي دونا مد هير عالمية أو هدو إله قد ما وحول بلقسو دجيتون مشروع عصرت وحن أمه هاد علينا يا دولة دقل مدو حتى كجرت أحمد كاري قرقر أو حل بان ذي س يا وزير ذي س كسر صحيح ذي قلب كي ودو يرتن انتو سن وقت كي ودو ما نينا ما ركت هرجليو مشروع عن أون كتر بيو قلب كي ودو يري قلب كي ودو قلب كي بالو ودو جي كدمنا جن عصت ذي أسكوا عي أو رجل مدو ها أرتا هشيز بالو كلا صحيح ذي ما القش يا ماشة قبل لا ذي ما القش وير وقف كشخص جا مس كمبرج أي سمين كرتو وعشان بقوله كونه دولار sidoo kale percentage kale gol yahay Soomaalida kale waa 25% 75% dadka deegaanka askale dadka hoobiyada ga ayaa askale waa habar gidir marka habar gidir 75% u furan sidoo hadhow ma aragtay deegaanka rightkiisa loo ilaaliyo kulli meel u been ka dhacda maanta hadii deegaan abgaal ahaan leh sidaas aad dhici lahayd marka ilaahay ha ku guuleeyo Axmed Kaari Qorqor inuu mashruuca sorta si nabad leh ku soo dhameystiro وكو غوليست وليبا واي غوشاس انا ودان بين سامينيسا دد بدن ايا سنادي هدا لا سو دافاي نينكي غلمدغ وزير كنقر ربا دغ خو سو دغايا نينكي مدحوينه غلمدغ نقر ربا دغ خو سو دغايا نينكي رئيس الوزراء في الصومالي كابا دغ خو سو دغايا قفكي غلمدغ سو بوقدو دغ خو سو دغايا دغخيدي بابا ماشي كبتاي با ماشي وخي نقطو ميل دغخيدو دسمها لوو غدا عمل marka ninki kaliya oo ka dhabeeyo oo ficil muujiye waa Axmed Kaari Qorqor waan ugu mahad celinayna dareer galmudugna marka waxaan leeyahay horta mashruucaan oo dakada waxyaabo badan ayuu naga faa'iido doona insha Allah waxa waayay horta degmooyinka hawiyo dhan markii laga bilaabo maanta ee degalkacyo ilaa qaybaha kale ee shabeelada dhex soo galaayo horta wuxuu ka dhigi doonaa magaalooyin waayo meesha ganacsi baa ka furbi doona dagaddo biyo xilliga boqortooyada waxay ahaan jirtay meel wax laga soo dago meel maaragt wax laga dhoofiyana waa ahay meel oo maaragt haduu ilaahay ku imaayo ay gaarkeeda ganacsi ballaaran ka socon jiray ahay xilliga boqortooyada waa taariikhda markii dib loogu laabto ballabada 2023 hadii casri laga dhiga kor oo mid garacab ay been laga dhiga kor cid horta garacab iyo boosaasi iyo meelahaas wax geysanaysa martaba ma jirto oo maanta mid ku nool galgaduudna sidoo kale dekedda hobyo waxay noqon doontaa meesha laga soo degsado alaabta lagana dhoofsado hawiye magaaladoodana waxay noqon doontaa Dubai camal way dhismay ganacsiga hore bilaabanayo waxa weeye way fududaanay alaabta sida la isku dhaafsado wax walba laga soo degsan karaa marka waxaan leeyahay horumarkan waa horumar hawiye u baahan yahay ficilka aad noo muujisay madaxweyne Axmed Kaari Qorqor waa mid maaragtay ku dayasho mudan waana mid oo maaragtay aan soo dhaweynayno waadana beesha hawiye iyo reer galmudugba marka madaxweynaha la garab istaago mashruucaan hawiye oo hadda dhig leedahay waxa waa garbaha laga galo mashruucaan hala soo dhameystiro